dhawaan waxay muuqalay in la samaynayo la ciidamo nabadgelyada badcas aqbali samayno inaan ka maqnaano madaxda geeska afrika badcas wixii nabadgelyo halaga qabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey madal loogu dabaaldegayo maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May oo lagu qabtay fagaaro ku yaalla caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iftiimiyey muhiimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo marinbiyoodka badda cas. Dhawaan waxay muuqalay in la samaynayo la ciidamo nabadgelyada badda cas. Waxaan la yaabanaa ragga istaraatiijiska ah ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiin ee gobolka ka tirsan ee doonaya inay badda cas nabadgelyadeeda xoojiyaan ama ay iska kaashadaan ee Soomaaliland oo leh inta ugu badan dhinaca Afrika marka laga reebo meelaha yaryar qaarkood, dalka ugu badan ee badda cas leh xeebta ugu faraha badan 800 km² oo xeebta badda cas Soomaaliland baale. Soomaaliland marka laga tixgeliyo waayo ciidamada badda cas xaggeedaa loo wadaa, miyaa laga maarmi karaa intaa? Mise Soomaaliland cid baa xoog kaga qaadsa xuquuqdii dalkeeda ugu sarreysa? Waa arrin la yaabo. Waxaan leeyahay haddii la abuurayo iskaashi badda cas ku samaysan Soomaaliland ka wadi tahay, diyaarna waa nagu nahay inaanu cidowga nabadii kala shaqeyno. Aqbali samayno inaanu ka maqnaano mandaqada geeska afrika badda cas wixii nabadgelyo halaga qabanayo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa fariin adag u diray maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee farmaajiya khayraa waxaa lagu sheegaynaa facaliyadood 28 sano ayaa labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool labada dal ku nool, qofka 100 jirka ah ee Soomaaliland jooga wuxuu garanaysa iyadoo Soomaaliland dagaal ku jirta oo iska xoraynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaaday. Waxay kusoo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hantilahay ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 100 jirkii maba yaqaana Soomaaliland, midnimadii horena ugu xusto caruur buu ku ahaa. Wuxuu ku ganaadaystay Soomaaliland iyo Soomaaliya u dagaalamaya iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay intii aad gaarsiiseen dhibaato Soomaaliland 30 sano la midka ahayd waxa ka culus oo ka hawl badan oo nagaga khasaaro badan 28 aynu kala maqneyn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. Ma caqli baa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa ayaa cidla waan isu galeen qasabaan isu keenayay. Danta Soomaaliland iyo Afrika iyo Geeska waxa ku jirtaa ee labadaanta waxay noqdaan labadaba xor oo waara oo Soomaali labaduba ah. Soomaaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo wadiib badan ku daatay in mushkiladda maanta lagu dhameeyo hal labada. Soomaaliland waxay waayaa aragta riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la aqliga aba in la gaaro sidii si nabada mushkiladan labadaba u kargu lahaa eelmo ay u noqon lahaayeen labadaba xora walaala ah. Dadka isku dhow waada baayac mushtareeya wada noolaada isu xiisa inta colaad iyo fidmo laga dhex wada wado. Soomaaliladna cidda magan looma ahaa xorriyaddeeda, kii ku soo kanta foodana gacan bire wax kaga qabanaysa.